halkan waa tilmaantii ga xiyaata qadarinta qiyaamada naga socotiin oo isugu gelinay barnaamij khaas ah dadka markuu goorisay boggan fadlan subscribe ku sameey YouTube channel kanaga saad u noqoto ruuxa ugu horeeya la socda wararka warbixinada iyo wareysiga aan qabanno week kasta hadaan mar hore ku sameeyseen mahadsanid Ahmed Ali oo ah activist aad muxuu ahaa oo hadla social media da lana wada yaqaan kana soo jeeda dawladda deegaanka Soomaalida ayaa hadda khadka ku jira oo ka wareysanayna waxaan kala soo noqon doonaa Ahmed Norway wax yar ikaadi waxa ka horeeya Maxamed محمد كوسو حالتنا عكرن دلك إثيوبيا سيدا واركتها دقالدن هذا في حوج استع إذا ما هو تجريجا يكون ورمضة صباح استع إليه وحن قلينا عرسوا هذا أنا أرجع جار الله صدري مرايكن كا صدري أنا عرسوا كوسوين يهاي ربنا إنه ديل كلاس عيدو أبي أحمد أنت مع قبلة يا أبي أحمد مسوي حور ربنا دقالما أو سيدي قذافي الودح تيجي عند سببه سيد الودح تيجي ليبيا ويلكم أدبان إذا سلام يا عادين كي عادين إيوه أو أحب دادية برنامج كأن يعني تلمان تي في رونتينا وقت بدن إيوه شوي بدن أصو مري إنه بشدة سوماليات لأن أول بتوش كوكوشي ده أو كهلا دناها سوماليات إن دل إيد يبدأ أول كلا تونين سومالي يبدأ أي قبض مركب إن أتان قالوا برنامج كان كهلا سو أرتوا برنامج اللي جي سي تاجنا أو المودو إن مثلاً أي لباس هو تبدأ حالات ديها الكاميرات. إن هذا يقول لو إنه إن سيدا أنو أرجنو أما أنو إن عنده عالم أيوه هي عن إن إثيوبيا أرت إثيوبيا ويكرر قاضي إن واحد إنه كرر قاضي واحد هو يان إن أتكيني أبي أحمد أو سكت جيو إن أمته غنى أي ortu uma malaynayo arintan tan kaga jawaabo ee ergeen ee dhaxdhaadin ee maray soo diray inuu aqbalayo abiye madaxday buu ku ayuu ku aanbaxay abiye mana doonayo inuu ma taqaanay wuxuu rabaa in sidii Saddam Hussein laga jiido meesha wuxuu yiri isagu waan ku dul dhiban doonaa isagoo ciyaartii iyo familkiisina geystay Switzerland u diray ee mid kale dhinaca kale haddii aanu ka eegno jabhada فهي سجا إن أرامضة إيو تجريجا إيو ما تقنعي تلك كلا السعودة إيو موقف كود إيو أي هاي إن أي ما تقنعي وحويان أي كود تعلمان بهربان أو أي نكن أي إثيوبيا أي كتوران هرت هيلكن وشيء ذكر أمار السعودة أن إثيوبيا أي بابيا نوم السعودة أما هرتان لكن كده ذو هاي أي تهاي إن إثيوبيا ذن ay ma taqaanay ka dhex iska dhex arki waayeen maadaama 72 sano wadanka soo xukumeen ahmedow yaabihiiba ayaa u muuqda iyagu in ay laba xaalo unbay u dagaalamayaan waxa weeyaan in ay dadkooda ka xiran ee maxabiista banaanka la soo dhiga siyaasiintooda in dhibaatooyinkii laga galay ay ma taqaanay ay caalamku ay arkayaan xuquuqdoodii iyo wadadoodii ninka inta maxkamad loo soo saaro waajibkiisa la mariyo ayuu bay ku amusayaan dadkan ee waxa kale oo ay rabaan in ay ma taqaanay ay noqdaan xubnaha baarlamaanka ku jiraan inay iska casilaan ee magaca TPLF ku jooga meesha ee gacan ku rimiska ah ee ma taqaanay iyo waa ina soo magacaabanin ee iyaga magacoodi ku ciyaaraya in ay meesha ka tuuraan waxay rabaan dawlad sidii federalism-ki hore uu jiray hadii uu marku soo noqdo Ethiopia in ay la shaqeyn doonaan baan anigu aaminsanahay waa fikir anigu aan qabo garnaasan laakiin abii umma doonayo in federalism uu soo noqdo oo uu ma taqaanay mar labaad isku wada yimaado qoomiyihii sidii ay soo noqdaan ma qabo wuxuu rabaa ururkan isagu BB ula baxay ee uu barwaaqo sooranka ku sheegayo ee wadanka dhibaatooyinka ku soo kordhiyay iyo ma taqaanay qaxa iyo burburka iyo dhaca iyo dilka iyo kufsiga ku soo kordhiyay ayuu doonayaa inuu sii haysto uu abiyu wadanka uu farkaliya ugu taliyo laakiin nimankan Tigreeya iyo nimankan Oromona ma doonayaan nimankan Tigreeya iyo nimankan Oromona waxa uu heshiiyay marka xukunka ka tuuraan in awood qaybsi ay qaybsadaan oo ay xukunka iyagu la wareegaan bay doonayaan oo Oromona loo dhiibo Tigreeyaguna ay samayn qaybsiisa ku galaan dadka kalena ay la shaqeeyaan bay horta ayay meesha u socdaan ma laga yaabaa marka inay qorshaha muxuu yahay Tigreeygu inay iyagu way arkeen inayna wadanka xukumi karin oo dadkoodan ba ka soo horjeestay intay Oromo u dhiibaan inay dhahaan aftax laga qaado dadkaanaga kadibna sida Eritrea go'aan ma laga yaabaa qorshahooda inuu saayay taas laftigooda ahmedow waa ajendayaasha waaweyn hor yaalla
oo ay doonayaan inay Tigray oo gooni noqdo ismaamul gooniya way rabaan oo ma taqanay way ku andacoonayaan runtii ee sida electricity oo kale inay ka go'aan way rabaan Ethiopia een oromaynta u diiban kuwan ay imka iyagu wataan ay u diiban xilka marka dambana ay shacabkooda u loo oleeyo kadibna loo ansixiyo ayna sa ku go'aan bay rabaan Ethiopia iyo buuqeeda ma ka dhaxan way rabaan ahmed oo waxyaabo ku andacoonayaan bay ka mid tahay okay soo gaari telefoonada baa u jira soo gaari 2 daqiiqo soo gelibey haye marka ayan iyadoo taasi ay socoto gudi een waxa la galiyay Ethiopia dhan xaalad degdeg ah la galiyay een marka aynu ka tagno Ethiopia dhan kale ee dawlad deegaankeenii tagno waxaan arkaynay in dawlad deegaankeenii oo isagu madaxweynihii deegaanka Soomaali Galbeed oo isagu ku shaqeynaya amarka abiyi ka soo baxa ee fikirkiisa iyo oraahdiisa oo ku soo rogay isaguna ku soo rogay een xaalad degdeg ah deegaanka Soomaali Galbeed iyadoo saaka een arorti bud lagu bilaabay dadka oo amarka uu fuliyay ahaa in ma taqaanay awoodi aan idin soo celiyay ciidanka deegaanka maadaama tihiin oo ma taqaanay iyadoo dhibaatooyin badan iyo shidaal la'aan iyo biyo la'aan iyo ay dhibaatooyin fara badan haystaan shacabkiin la garaacay saaka ayaan muqaalo badan ayaan daawanayn halka kale oromiyana waxa lagu gureeyay dhalinyarada 18 jirada ah baa lagu gureeyay baabuur oo la lahaa een hal la geeyay dagaal marka ahmed oo dhibaatooyinku ma soo koobi karo way fara badan yihiin marka waxaan leenahay guriga ka soo baxan insha Allah waynu la socon doonaa un dood diiradu meel fahin doonaa insha Allah aad ma santahay waayo walaal aad ahmed ahmed okay waxaan hadda ka qabanaynaa muhiidin oo India ku sugan muhiidin salaam aleekum haa wa aleekum salaam soo dhaw muhiidin 2 daqiiqo telefoonada aad bay u badan yihiin barnaamijka aad loo xiiseynayaa dadkana daawana waxaan ka codsanaynaa ruux walba inuu share gareeyo gruubyada asxaabyada marka ergeygan gaarka la soo diray ma u maleynaysaa inuu abi axmed aqbali doono jabhadahan hadda ku sii wajahan sababana ma kula tahay inay la wareegi doonaan mise waa un ma xartay ijiid aan ku jiiday oo ciidamada abi axmed baa ka hortagi doona kula tahay ma aniga ku jira mise qof kale adan ku diinaa su'aasha adiga ku jira ha okay waa si wanaagsan adiga iyo maaragtay bulshada ku daawanaysaad baan is salaamayaa hadii aan hore u galo horta waxa weeye meeshan abiyi nacam uu iska difaaci karaa maanta ma dhahayna laakiin dadka uun nacam kulley waxoogaa rajo yar wuxuu isleeyahay maadaama uu nacam markuu inta taageersan markuu dib u eego un buisleeyay amay ku difaacaan midda kale nimankan axmaarada ayaa waxay ku leeyihiin oy aaminsan yihiin TPLF maadaama uu maqala ay kasoo baxday ilaa Addisaaba marka lagu xisaabtamo manpowerka ama ciidankooda nacam intaasoo dhan isma kala jiidi karaa markasta iskala jiidaanba awooddooda ayaa yaraan karta marka taas ama markastoo dagaal la galo waxba ka dhimanaya adigana dad badan ba haysataa marka dhimashada unbuu nacam inay sii badato ku xisaabtamayaayo inuu halkaa rajo uga soo baxdo unbuu rabaa uu isleeyahay ama taasi ay ku suurto gashaa mooye wax kaloo maanta hayo ma jirto la garan marka tan kale waxa weeye amxaaradiina dee isagii bay eedaynaysaayo awal horeba inaan isurweynaa rabnay adigaa naga hor taagnaa oromadii dhinac marka jahwareer siyaasadeed marka midda kale ciidamadii maaragtay awalba ciidankii Ethiopia ee dhisnaa maaragtay ciidanka meelaha uu ka dhaqdhaqa howlgelintiisa oo dhan se u dhan yihiin waxay ahaayeen Tigray ba ahayn marka silsiladii ciidameed ee howlgelinta ayaa meeshan ka maqan meeshii ka baxday hadduu si kasta ciidanka u badan yahay uuna haysanin qof muhiima oo hawsha geliya ama maaragtay qorshaha dagaalgelintii wixii oo dhan baa meeshii ka baxay oo wixii jirayna wax dhintay iyo wax maaragtay isdhiibay iyo wax dhaawaca ay noqdeen marka halkaasi si kastay u badan yihiin wax guula inay soo hoyin doonaan uma malaynayo teeda kale tan kale guitaankii waxaan la sheegayo Tigrayga maalintii dhaweyd saarqaan warbixintii uu siiyey arrin uu taabtay baa jirto wuxuu dhahay dhaqaale nacam ciidan xoog leh inaan samaysano wey maadaama cadowga iyagu uu badan yahay buu dhahay marka ciidan xoog leh inay samaystaan waa inay dhaqaale xoogan haystaan marka dhaqaalihii xoogan haddii ay go'aan ma helayaan maadaama ina helaynin waa inay shaqaystaan
وين يكون حشقستان هالسيدي أوسو كمان لهين أي ماشى أي ماركتي أنت النظام كي وح يرب الدلان أي ماركتي مو يعني سك الله يكون بدادي كران هدي ما أنت أي قوان أيضا مشار ومه اللي كران قلب ولا تري مه اللي كران وحيو عدنا نقاله وبعد مرك نقالينا الكويا لا ديجان كصومالي ذي لا لا صعب قلوا الله كذا good point هاي مرك بضرب صومالي هاي النجينا النجي ماركتي لسكين دي لين وح هذا ورب أمها إنه والله دكانة عليا ورمت نموجد واسكهرودنا مركو حاوي نروح نديك وحقد عذنا يا حاوي غيرت كنا يدل كنا يصير لنا قبسل لها مرك إن شاء الله تعالى وحن مارتي ومد الصوماليين ما أنت أرتا هدي أنا مد سنة ما أنت مالن قول إنه قدو ذهيم ملواي بديه الصوماليين بكذي وعندنا دين عقو هينا هو روحي عن طولنا مارتي وواك الصومالينا وين قرب استاي كرتا ما أنت صومالي قرب ساق وهاك السوين وصومالي كوي إذا مضى جبهة أوانا لف سودي بي قفل بإتوبيا ما أرتا عربتنا كسو قبني damaan marka umalayn ma hayo soomaali ma hayo walaalintee at least dadugo baan dad nagu filan wa haysana ee nacanta kadaha oo nadii wixii aan doona aan kala soo deey karo taas oo garbistaag noogu filan karto soomaali nin dad dibeeyo ruux shacab masakiin soo qabanay dibeeyo miya ku ogolaanaya dadka wax kala soo degto rajalaas waa soomaali ma waxa jira damaan hadii ay tahay diidan dibaatadu iyaga ay ku soo socota sababta dibaatada wixii jigjiga ay Soomaali ku gowracan tahay siyaasada Soomaali soo dhantay siyaasadeeda jigjiga lagu hoggaamiya leegadii aan ogeyd waxay ka bilaabatay waxay ka aasaastay jigjiga Soomaali waa isku wada dan weey markii inay gartaan baa loo baahan yahay gartay haye marka waa sida weey xaalku marka inaga insha Allah taala ilaahay marley والله dadkii ugu maartay arinta aad u la socdayba wax alla waxa ku qiimeeyaan ama ay ku gunaanadaan way garow marka balwajiga yaalato waa u wada joogdana laakiin halaas aad dhig karaa waa ma san tahay ahmed xasan bonch bunnikan ka hadlay muhiim u xiriiray ee mar Ethiopia waxa leadership aha ama sabsnadi isku xilaysay aha tikreegi ay ahaayeen oo hoggaaminta haystay tigreegi markay ka baxeen ciidamada Ethiopia waxa uu muuqataa inayna leadership hayno dagaalami karin ba arintaas waxba ka jira sababtoo ah nimankan intii 30 sano meesha haysteen generalka colonelka waxa uu iyaga ahaayeen oo meel walba galayo maarta sheydaaminta ay dhibka badnaa markay ka baxeen deegaankooda dib ugu noqdeen waxa uu muuqataa ciidamadii muxuu ahaa Ethiopia inay noqdeen loo dhibax galay oo meel leadership iyo hoggaamin ayna lahayn arintaas waa hortaayada waxaa markii hore waan sheegnay in jiraa Ahmedow ee ciidamadan ee tikay baa asaasay ee 27 sano gacanta ku hayeen ragga dagaalka haddii uu gaaminaya TPRF-na waa raggii madaxda u ahaa ee madaxda oo hadda abeygan ninka la yiraahdo Tsaga waa raggii madaxda u ahaa weeye ee hadda abeygan markii uu jabhada qurmaha loo diray ama markii loo diray koorsoyinka loo diray shanina waxay jirtay koorso loo diray oo tiknoolajiyada soo baray waxa ciidamada hormaynaya asaga ninka ay ahaayeen ragii diray way ahaayeen ka dambeeyay way ahaayeen ee xukuumad markii laga reebo ninka hadda ay ku soo qorteen ee dagaal ku jiray laha muslim baahan jiray mar taliyaha wasiirka taliyaha ciidamada ahaan jiray marka way jirtaa ciidamadan ciidamada ugu dhiseen ba ahaayeen saraakiisha ugu soo tababareen ba ahaayeen 27 kaasana gacanta ku sayeen ba ahaayeen way yaqaanaan meelaha ka jilicsan yihiin ciidanka meesha ka jilicsan yahay ninka wada hadda dagaal kala soo horjeeda cilad uu leeyahay iyo siduu yahay dhan way yaqaanaan waa askartay uu soo tababareen marka way jirtaa markii uu horeysay xerada ciidanka ee weerareen gobolkooda ku taalay bisha 4-teedii ay shalay u dabaaldegaysay Ethiopia ay barootada u sameysay waa meeshii saraakiishii ugu weynaydii ciidamadii awood lahaa ay waxna ku dileen waxna dhaawacay waxna ku qabteen ba marka taa way jirtaa inay nambar xoog badan ay gaarsiin ciidamada ciidamadana laba jeer ayay nimanku burburiyeen mar waa markii saldhiga ku weereen mar waa markii dambe ay soo jabtadeen ay maqala soo galahayeen ee dambana ciidamada awooddooda inta awood lahayd ee meesha la isugu geeyay ee meesha galay ee qabtay ciidamadaas ayaa ciidamada halkaas ku baabeen wixii ka dambeeyay waxay ahaayeen wax yab yaba iyo wax dabada laga ururiyey iyo wax intii markii dambe milishiyada intii la soo ururiyey oo qeyrad ugu soo ururiyey ama new boys ahaan iyo wax ciidamada milishiyada
tababar dib loogu furay yaqaaniyo yar yar ah oo dhalinyaradii suuqa joogtay iska baalashlahaayo ciidan baa la qorayaayo iska gaajada ka soo cararay oo xijeer soo doontay oo markay beriyo la wadwaday haddana meesha laga waan artay oo dhalinyaro yar yar ay qoryaha intay geeyaan kuwan way geeyaan kuwan hubka ka qaataan marka saafiahayaan marka ciidamo ethiopia oo hadda awood leh oo caabinaya adduunka warbaahinta adduunka iyo midiyaa inta way sheegayaan ma jirto laakiin abay hadda wuxuu isku hadlaynayo waa wuxuu isleeyahay addis ababa ayaa intay soo galaan oo lagu dagaalamo ayaa halkaa chans aad yani cimri dheeraysa ka helaysaa oo oromo intii iyo xabashi iyo oromiya isku dhacaan oo tikada isku dhacaan baa qoomiyad qoomiyad hadda isagu arrinta ugu socda waxaa weeye in qoomiyad qoomiyad la isku qabsado marka halkaa isagu chans qoomiyad uu ka helo ma hadda uma socdo ethiopia tagnaati iyo ethiopia si waxaysa isagu uma socdo marka way jirtaa inay ciidamadu baabeen ciidamadu ayna ciidamo maanta awood loo ethiopiana jirin waa taa waa jirtaa waana aragnay dee marka midda kale waxaa jirta iyaduna oo iska cad wadahadalkan haddii hadda xal laga gaari waayo abay iyo way istaabanayaan iyo mucaaradku way isgaarayaan mar addis ababa la isugu tegi inkastoo qolada oromaduhu ay warar isoo gaaray ay sheegayaan in ururka oromada uu yidhi tblf ha gelina annagaa gelina annaga naga warsuga ay leeyihiin oo xag ciidan iyo xag logisticada iyo dhanka kale iyo hubkiya naga caawiya annagu aan qabanno ay leeyihiin marka waqtiga ayaa degdegahaya waqtiga wax kastaba saamaxaynin waxaadna moodaa nimankan ururada mucaaradku in ay rabaan inay ka gaarsiiyaan inta aan wax isbedbedelin oo waqtiga uusan janis isbedelin oo wadamo kale iyo wax kale aysan janis ka helin inay dhaqso u galaan inay ka faa'iidaystaan inay rabaan abayna waxaada moodaa cimri dheeraysi iyo wadhadal sii jiitama in uu doonayo laba arrimood baana hadda wararku ay sheegayaan abay inuu taagan yahay wadahadal hala furo guud anigoo xukunka haya wadahadal hala furo hala isu keeno ethiopia hala isu keeno xukunkuna sidaa hakusii socdo kabacdina waqti hala qabto xukunka ama qoladii la rabo in lagu wareejiyo aan ku wareejino xili hala qabto lagu gaaro hala qabto ayuu asagu hadda isu yar dhigayaabalin qoladan muxaaradkan waxa isku leeyihin maya absolute axmed abay meeshaa ka baxo haddii la doono qof kale ha loo dhiibo xukunka annaguna aan gallo magaalada asagu laakiin iyo waxa uu meesha keensaday ha ka baxin meesha ha dhowtana meel waddana ha tageen dibna waddanka ha loo geliyo baaritaan iyo johnset wax ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday dib baaritaanasoo maxkamadna ha lasoo taago taasaa laysku hayaabaaliy laakiin asagu hadda arrinta uu ku yar adkaysanhayo laba arrimood weeye cimri dheeraysi oo inuu bal waddamo kale uu yaqna wax ka yar helo oo uu saas leeyahay iyo alatriyo oo waxaa laleeyahay uu wax ka sugahayo inay gadaal wax kasoo gasho alatriyan adduunka runtaa loo sheegay reer galbeedka runta u sheegeen ha gelin bari tigre haddaad gobolka tigre ama ethiopia aad gasho wixii dhibaato ee kaasoo gaadhaa adigaa mas-uuliyaddeeda lebaali dadka dad baabahay marka hadda waxaaba hadda la isku hayaaba oo laleeyahay warbalhaba joogta wax kale bal horta jir dadkan baaba'aya ee gobolkan tigreega toddoba milyan oo laba milyanna axmaariya afar ay yihiin sida la sheegayo shan milyanna ay tigree yihiin ayaa geeri qarka u saaran marka warbal horta hala fura jid oo maaragta dadka lagu gaarsiiyo ayaguna hadda waxay soo istaagan horta awalu haddiiba xaataa marka u horeysa horta hala furo caawimaada jeedka caawimaadana loo furo tigreegaha loo furo jeedka loo furo isgaarsiinta lasoo celiyo biyihii iyo wixii nolosha aana lasoo celiyo ee adeeg caalamiga ee sida ama daawooyinkana ha loo furo dhulka annaga ha loo furo kabacdi markaana abay meesha ha dhaafo intaasa inagu taagayin laakiin waanu gelaynaa addis ababa marka waan eegaynaa waqtigu uu waa iska dhow yahay iyo sidu uu ku dhammaado wixii dambena waynu barnaamijkan aad weydiisana waa sii wadaynaa insha allah. Waa mahadsan tahay. Telefoonka hadda ku jira. Asalaamu calaykum. Magacaaga meesha naga soo wacay ku bilow. Magacaaga meesha naga soo wacay. Waxaad ka soo wacay dalka Imaaraadka, ka soo wacay magaalada Dubai. Okay. Waxaan doonayaa inaan
Welcome, sir. Welcome, sir. Welcome, sir. Welcome, sir. Welcome, sir. Welcome, waxaan amarka xaaladda akrada Ethiopia in ay maraysoo saacadihii ugu dambeeyay ee Colonel Abiy waqtigiisa inuu gabaabsiisii yahay waxa halka muuqata sababtoo ah waxa uu isku dayay wax kasta oo maxay ahaytay isagu wuxuu ku sii waqti dheeraysan yahay ama ku sii fadhiyay taasoo uu sameeyay ilaa maxay ahaytay November last year uu ku qaaday weerar er iyo dhowaa uu ku qaaday meesha laga gobol kale ee Tigray magaalada Maqala uu qabsaday iyadoo ay taageerayaan asaas fowarki iyo ciidamadiisu iyo ciidamada fara badan oo amxaaro ay ka mid tahay iyo maleeshiyada fara badan oo wato oo burcada oo soo baadhay deegaanka Tigrayga dadkiina laayay gabdhihii kursaday ka geystay wax maxaytay chance ayba ka geysteen waxaana filayaa Abiy in ICC la geyn doono oo maxaa kabada caalamiga horteeda uu ka muuqan doono ayaan filayaa sidoo kurasa badan leh waxaa ku dhe maanta la sugayay waxa weeyaan arrin si ismuuda maxay ahaytay loo qabto magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia si aan u burburin in la sameeyo maxay tahay sida ugu khasaaraha ugu yar in maxay tahay la sameeyo galaadna jabhadaha maxay ahaytay TDF iyo OLA oo wada socda ay galaadweliba waxaa loo badinayaa in jabhada OLA ay 4,000 ay kaga wareegsan tahay magaalada maxay ahaytay ay deegaanada 4 dhinac oo laga sugla 4 dhinacba dadka warmada baa degan sidoo kale jabhadu ka wareegsan tahay warmada ahay inaada ku filan waxaa qura muhiimaddu ay tahay in la sugayo maxay tahay dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo EU-da oo iyagu soo saaray warbixin ah in laga warsugo si ninkan odayga si fudud maxay tahay isagoo aan meesha diidi aan ka dhigin ugu galgalanin si fudud maxay tahay muqulatahay inuu qaadan doono talada loo soo jeediyo ah inuu iscadilo mise uu ku dagaalami doonaa muqulatahay isagu horta wax weeyaan neef indhaleeya geeda kama waabto weeyaan waxaan laalay neef gowracadi ha geeda kama waabto weeyaan isagu wuxuu isku dayaa wax kasta oo uu samayn karo wuxuu isku dayaa kan Cornelka ahay maxay tahay Abiy Ahmed wuxuu samaynayaa inuu ka dhigo Addis Ababa meel ay dadka shacabka intu quriyo iyo midiyo iyo wax noocaas u dhiibo uu yidhaaho maxay tahay dagaalaba oo istila uu ka dhigo maxay tahay Addis Ababa lafteeda atleast in qabaa'ilada dalka meesha uu degan qaar ka mida la laayo oo meesha uu ka dhigo dee dagaal sokeeya uu ka dhigo ayuu doonayaa oka danta ugu jirta isaga maxay tahay marka inuu shacabkii intuu hub u dhiibaya dagaal gala oo maaratay dagaal sokeeya meesha danta ugu jirta maxay tahay isaga dal iyo dad toona inaanu ka tagin buu doonayaa waa nooca weyn waa shaksiyad aad u liyata dadnimo aan lahayn oo sameeyey maxay tahay qaraas fara badan powerka markuu yimi waxyaalaha fara badan leh uu sameeyey khaladaadka ahay kremble lama soo koobi karo waxa weeyaan niyar buu ahaa waxa uu ku dayday dad kaligii talisa oo dalka isii burburiyey uu ka mid ahay ninkale siyaasa fawarki oo aan bil aadan ahayn oo ummadiisii afarta sanokaasa macalin u noqday kaasa macalin u noqday oo ka tuuray haada ka tuuray iyo xagsirka xabashida oo soo arursaday iyo xagsirka xabashida oo dad fogyaho aaminsan wax leeho ethiopianism waxa la yahaa aaminsan ethiopia inay tahay andinajo ethiopia inay uwan tahay ayaa aaminsan yihiin oo iyagu ay yihiin dadka ka sarreeya ama ku dadku ethiopia inta kale ay ka hooseybiso ayaa aaminsan yihiin waxa laga soo gudday boqolaal sano ka hor mililik iyo hayla salaase iyo wixii la oran jiray magista iyo waxa noocaas ay aaminsan yihiin kala dambeyntii iyo federalismkii iyo ummadiisna ethiopia inay bay dowladaan ay ka dhigaan waxa maxay ahayta iyagu ay leeyihiin sidii ay dee hore u shaqaysan jireen marka taas ma shaqeyso adduunyadu maanta waxa noocaas ma dhegaysanayso mana qiimeynayso oo waxa laga tagi weyaa sidoo kale siyaasadii reer yurub iyo maraykan iyo ingiriiska ee ahayd in Abiy uu ku socdo qaabka ayagu ay wuxuu doodayeen uu ka lehay dibigeedo jaakal u qaaday oo maxay tahay ah inuu la xidhi rasiya iyo chinas iyo maxay tahay waxa dee aan dani ugu jirin ethiopia oo maxay tahay ah wadamo iska dee shucuuciyadiya iyo waxaan dee maxay tahay aan sharafan adduunyada aan kalahayn xuqaliisaanka maa aan qiimeyn jeeraysa dadka lahay oo dadka dad islaamay laayaan oo laho urugs waxa noocaasa la ahaa macaawey kalehay ka saaraa faymka marka waa dadka noocaas ayuu soo dhaweystay dibraadnimada ka fog iyo raashiyadu ma aan qiimo lahayn okay aad u masantaha telefoonada baa ugu jira oo masantaha walaal thank you salaamu alaykum okay waxaan hadda ka qabanaynaa nin maaragtay ku sugan South Africa laakiin reer Belbeleyti ah
oo luqada xabashiga iyo oramada iyo tibireega waan ku hadlaa biiri oo halkaas ku soo koray ayaan ka qabanaynaa oo muxuu ahaa xaaladda Ethiopia aad ula socda ayaan ka qabanaynaa bal inuu isna warbixin siiyo waxaan isku dayaynaa inaan ma aragtay telefoonada soo gaagaabino oo ruux walba aan bal fikirka aruurino dadka si ruux walba u dhiibto muxuu aragtidiisa salaam calaykum Cabdi Baasid